markaynu eegno dhinaca magaalooyinka, dadku ma ka warhayaan in geedkani si dabiici ah uu ugu yaallo kaymaha dhulkeenna? Waan ogahay inuu ku yaallo, laakiin cid ma xataa kuma isticmaalayno wixinaha ku yaalla waddankeenna. Maanaa maxay tahay meel lagu hayo oo lagu isticmaalayana maan arag, laakiin waxaanu isticmaalnaa xinoo inooga yimaada Yaban oo kale, oo maxay tahay ayaanu isticmaalnaa, oo maxay tahay ama xino kale oo dhiiqa oo hindiya waddan kale ka yimaada ayaan u marinaa. Dadkan maxay tahay u marinayno ee isticmaalaya saxinaha kan marsanaya oo kale. Marka waxa weeya wixii khayraada waddankeenna xinaha ka soo baxa ee waddankeenna lagu waddankeenna ka baxa maan arag meel run ahaantii lagu hayo. Walaalo waan maqlay, laakiin weli maan arkin, laakiin waan ogahay inuu waddanka ka baxo. Waan ogahay inuu ka baxo buuraleydeenna oo dhan ilaa xamaraha uu ka baxaa. Anugu waan marsaday, waan ku casaystay timahayga. Dadka waayeelka ay ku nool magaalooyinka ay Hargeysa ka mid tahay qaarkood waxa ay door bidaan in xinaha laga soo gooyo geedka cilaanka ee ku yaalla miyiga kaymaheenna ay dad u dirtaan kuna casaystaan cirada garkooda, sida Yuusuf Faahiye oo kale oo degan magaalada Hargeysa. Waxaa la yidhaha cilaan baa la yidhaha, dibadda wuxuu ka baxa dooxyada, kolkaa dawooyin male waa isagaa daweysan. Xinii dalkeena laga soo guray weeye, waa geed wanaagsan weeye, geedkaasaanu garka marina aanu ku caseyna. Haddaba dadka ka ganacsada xinaha iyo kuwa isticmaalaaba ma ka maarmi karaan xinaha dibadda laga soo waarido haddii ay helaan ka dalkeenna ka baxa oo ku filan? Haddaynu helo waddan xinaheenna oo waddankeenna maxay tahay lagu hayo aynu heli lahayn, haa, waynu ka kaftoomi lahayn. Waayo imika waxa dhici kartaa xinahan kale inaan baadoon u gallo oon soo daydayno oon maxay tahay soo iibino oo mariqaadkoole ha wuu go-an yahay oo aan maxay tahay warwareegno. Laakiin haddaynu helayn xina waddankeenna ka baxa, haa, waynu marsa lahayn, waxaynu ku dar lahayn wixii lagu darayo ama maxlamiyada leh ama maxay tahay. Aad baanu loo weydiiyaa xinaha, aad baanu loo weydiiyaa. Haa, waa laga maarmay haddii la helayo wax waddankeenni ka baxayo hagaagsan oo dee lagaga maarma wixii dalka kale, waayo Yaman baa laynooga keenaa ama Jabuuti. Markaa xinihii dal buu soo maraya, bad buu soo maraya, dunyaa soo qaadaya, kharash fara badan baa ku soo baxaya. Wax dalkeennoo lagaga maarma haddii la helayo boqolkiiba boqol bay ka wanaagsanaan lahay. Laakiin maanaan arag weli waxdee waddankeennoo xino lagu samaynaya ama la keenayo. geedka xinaha ama cilaanku haddii uu helo daryeel fiican, baaxad intee le'eg ayaa dhererkiisa iyo ballarkiisuba uu gaaraa? Waa kan Xasan Aw Axmed oo mar kale ka hadlaya arrintaasi. Aad buu dheeraada, aad ayuu dheeraada, ilaa afar mitir buu saa u bixi karaa geedkan markuu baxayo. Ballaar sidaa ah ilaa lix mitir ilaa toddoba mitir buu bixi karaa intuu leeyahay. Haddii gudintaa laga daayo oo la dhaqo si wanaagsan geedka loo daryeelo, aad buu bixintiisu wanaagsan tahay. Wuu caleen u leeyahay, wuu harac u yahay, uu damal u leeyahay oo la harsan karaa. adeegsiga xinaha ayaa isaguna waxa uu si weyn ugu sii fidayaa isticmaalka bulshada gudaheeda. sanadka imika aynu ku jirna imika ama labadan sana imika ugu dambeeyey aad baa loo isticmaalaa. Waxaad moodaa midabaysadii la marsa jiray imika ina la iska daayey, waayo waxay dumarku had iyo jeerna weydiiyeen si aan aad ahayn uu weydiiyeen xinaha cas. Run ahaantii, haddaba daraasad dhowaan laga sameeyey geedkan cilaanka ayaa lagu ogaaday in cilaanka ka baxa dhulkeennu uu yahay ka ugu tayada wanaagsan dunida, sida uu sheegayo agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka Somaliland Maxamed Faaraxa. Assessment lagu sameeyey 5 years ago waxa la sheegay the best quality ama nooca ugu wanaagsan uu yahay ka dalkeenna ka baxa. Waana dhubo dhib badan baa lagu hayaa masala sida geedka la yidhaahdo gobkaba oo in qasri iyo stegalan loo isticmaalayo wixii la mid ah, in duruufta dhirta kala haysata dalkana ayuu horta kala mid yahay. Laakiin waxa weeye hadduu geed uu dabar go-o geedkaasi waxa weeye inagana dhaqaalo badan bay nagaga tegaya. Maanta waa la beeraa masala 3-4 beerood oo masala dad ay ka shaqaystaan ay beeraan suuqa u ibkeenaan oo dhaqaalo badan ka helaan, oo katamaanada iyo basbaaska iyo qutrada beera ay ka dhaqaalo badan way jiraan. Markaa wayna jirta waqti abaaraha reebigu xoog bay u jiraan oo loo isticmaalo xoolaha iyo xaraysi subspecial oo xaraysiyaan. Marka in geedka la ilaaliyo oo weliba dadka deegaanka iyo deegaanka uu ka baxa yaallo inay si kale uga faa'iidaystaan, ayna xoolaha uga faa'iideyni, inay dhaqaale ahaan uga faa'iidaystaan oo ilaaliyaan oo xanaaneeyaan, weliba hadday waraabin karaan oo duux ku yaallana ay waraabiyaan, waa mid waajib ah.
أحمد إبراهيم عوالي أو أخبير إن عدقان كا وشخصي يقوه رييس إذا أولو شاقي إيه كانت في كدا إن حينها أما بقيت كعلان كا إيه للك نكويا لا لوغو بيرو سيدا دلقية دا كالي أو كالي للكا وحانا أو شاقي إن إلا سدن كون أو جيد أو علانا أي كو بيرين للك لدوان أو كترسن إسلا ديقان كا قبل كان مرود جاح فكر كان إن هورتا بلوهان كون يسجال بقول إيو سجاشني سديدي أيو نقول شيء كارهان أنا أحمد هان وآذو دنا ياري مع ديجانكا جيت كان إعلانكا يجيت ككلي جوب كلايل هذا قصير كلا قسم يلا بدأ صار مركع عن حوج ساري دبي تو فكر كيبا دبينا كندر لايت أو عن كشقة هي عن ولا إني فكر كيبا أي إلقاءتين دبينا لقى بلابو مالتها waxu noqday magaranaysa barnaamijyada aanu aad u daneyno labada geedoon ma ahay birbadan oo kale ayaa jirta oo dalkeena ka baxdoon aad u daneyno marka een fikirka aanu ka wadnay inaanu geedkan aanu maaragtay beerno wuxu waha magaranaysa waxa weey waxay ahayd arin aad la layaabo resource-ki ama khayraadki oo haysto inaad dibadda hadana ka soo dhoofsato een lacag badan oo adag baa inaga baxaysa een waxa weey maaragtay geed fiidu keenu in aan laga faa'iideysan waa dhibaatadeed ee leedahay marka sidaas ay ku dhalatay dabeeto dabeedna waxaanu markii hore ku bilownay bal inaanu dhulka buuraleeda aanu ka soo gurano ama aanu magarnaysa dadka xoola dhaqatada ah aanu nidaahno caleenta soo ururiya dabeedna aanu caleenta ka iibsano een caleenta markaan ku iibsano dabeedna waanu ridri jirnay waanu arkay waanu maaragtay habeen jirnay package green jirnay hase yeeshee wax weeye wax walood bilowdaaba de kulli wax weeye waad dhibaatooyin baad la kulmaysaa waxaan ogaanay magaranaysaa een ilaankii aan soo saareynaa ama xinii aan soo saareynay inuu la tartami waayay bilowgii kii dabada ka imanayay dabadna waxaan ogaanay magaranaysaa ma aragtay farsamooyinkii magaranaysaa looga shaqeynayay inaan wax ka bedelo markii ugu horeysa inaan marka aan baal horta soo xira gelino halkii magaranaysaa way geedku markuu ku yaalo buuraha ku yaalo geedku geed weyn buu noqonayaa dabeeto nafaqadii waxay raacaysaa magaranaysaa laamihii bay raacaysaa dabeedna waxa laga yaabaa inaanu casaankiisu aanu noqon aad iyo aad laakiinse marka aad habaysidee aad magaranaysaa ciid wanaagsan iyo nafaqadii aad ka shaqaysid marka imika dhirta aanu beerna ama cilaanka aanu magaranaysaa imika aanu fridqina dhammaantii beeraha beeruhu ka baxa ugu yaraan ilaa shan beerood ayaan ku beernaa dhir gaaraysa ilaa 30,000 oo geed ayaanu beernay welina waanu wadnaa waxaanu insha allah ku tala jirnaa inaanu ka haqabtirno bulshadeenna magaranaysaa baahida cilaanka lacag badan in ay u baaqato iyadoo ay sidaasi tahay ayaa haddana xinaha ka imanaya dibaddu waxaa ilaa iminka uu si weyn uga ballaaran yahay tirada yar ee la beero oo qiyaasi run ka noqonaysa xadiga farweyn ee aynu dibadaha ka keensano إبراهيم عبدي وحاو هايستا دوكان إيبيا حين يوغا كالدوان إيه ديبادها لغا كينو وحانو فافاين كبحنايا نوعيدا أي كليهين إيو دلالكا إنتا بادن إنو غي مادانا بادن كيسو حانو أوك هنا ديبادا ولو باكستان أيا لغو صفر سمايا إن قيمتش وانا فضلن وانا وي مادا إنتا بادن ساتو عان كوش علان لين حين عدال كبها إنا نو هلا يوغو لفر سمايا وشدا لينو كينو وحان ولي وحا waxay ka sabray qofkiisa degdeg ah timiisi oo asaynaa waxayna ku jiraa masuul laga dikeen aad buuga ficnaan la caafimaad xataa aad buuga nasnaa marka waxaanu jeenay dad badan shaqo ka lehayn oo sidoo marka aad u yaqaan geedkan in la noo sameeyo dhowrna uliba tan uu noqon lahaa hata qasrku noqonaya timi oo asaynaa farowgada oo dadka dalkeena ka wanaagsan boqol boqol